يا جدا نين هردي هليه وبكالا هران الترا برشا دعاوي وكاعي عبد قادر باعود كينا غمودا يا عبد هلي maanta waxaan meeshan u imaanay salaan kelimaha waxaan wadnaa Abdiqaadir Carabduur imbiga laga dheera 2022 inuu noo masal aan rabno baarlamaankana asaga waay haddana wiil raacale unba ku jiray 50 sano wiil raacale waay anaga waxba kama sheegayno wax u qabtayna waa un jira wax u ka gaabiyayna waa un jira marka kan waxaan doonaynaa wuxuu ka ka gaabiyay inuu asaga dhameeytiro wax kalena uu ku daro baan doonaynaa insha Allahu ta'ala haddii Ilaahay raado wixii ma garanaysa magaalada inay tahay hadda xagar la yiraahdo dib ay qabtay iskuul baa u dhisan xaaladiisa wuxuu ahaa waxaasna haddii rag magaalada deganaayeen baa ku shaqale ayuu baa warbixin yaa ka bixinayeen warbixinta ayuu baa dhiibayeen laakiin annaga waxa waa muhiimada ninkaas aan wadno in maanta la qaado sonalima na qaadin ninka waan qaadna sonal Abdiqaadir khair allah ina siiyo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan ini sheegayaa waxaan la yiri tolkaade nin gudbeed kulahaa wax geelaadan hal igir kulahaa ee Soomaali ku wadaa hadda ninkan noo imaaday ee maanta doorasho noogu imaaday doorasho iyo kuur iigu rida naga maraba asagoo imaanin ba 12 bilood hortood anaga aan sugeynay meeshana aan kaga hadalnay sidii umbaan u qaabilsan midda asaga xaqiisa doorashadiisa waa sida magaalada iyo bilcaanta salaanteeda u maateen oo ragu wuu maqnaay maba la soo kaceen hadday bilcaanta aheen waxaan u maleen waan isxub ogni hadalkana waan gaabin dhib magaaladan waxay qabto ninna hadda inima sheegaa jidka waa ina sheegay iskuulkeeda waa sidaa la daali buldoos ma qabto ma qabto ilaahay kuma caaba tahay jid inta ooga sii baxo lagu sii dangudanayo iskuulka wuxuu u xiran yahay wuxuu u xiran yahay MP-ga unbaa la weydin anaga nala ma weydinahay ilaa anaga dadkii nala soo siiyaa ahayn ahay waxaa jirtay meeshan maalintan ku qaadnay meeshan Abdiqaadir meel uu ka soo caanbaxo ugu horreysa xagare ee tuulada yar ee labada qoys maalintan ku qaadnay faraha isqabsanay sad anaga aan lahayn oo noo soo socday inaan ku wayno labada qol anaga lahayn afar nin oo midba meel laga keenay yaa la siiyay sadkoodii magaaladan xagare waxay degtay 2018 dadka hadda degana madakan miiga degana waxay waqaanaan guuga aranka ahaa sanada markii aranka ay toogay qulqul jireen yay degtay sababta lagu degay ilaahay baa keenay kulley dhib jiray laajligii baa meeshan loo degay dhibkaas ayaa in lagaga baxo oo magaalo noqoto oo lagu soo hirto magacooda meel walba uu gaaray laakiin muuqaalkeeda maanta wuu hooseeyaa 2017 buu kuuraha dhacay 2018 na waan degnay magaaladan maantana 10 beri baa ka soo hartay baarlamaankii 2017 la soo doortay taariikh 10 ama 15 waa la jabinayaa haddii la jabiyo baarlamaan cusub yaa meesha inuu soo galo la rabaa hadii la yiraahdo
مجالاً شافرت سنة إذا جنيت إنبيع إلى هذا المركز ميركن هذين هداي تاي هداي مالن تاي هالمر أو أسيا أو إمادي مجرد هالمر أو نكسر هذا ماشان أو إمادي نمجرو أنا يوان دقني وحان كود دقني دقالي أنا يوان ودني وحان كود دقني إسخان أنا يوان إسخاني سكول وان دسني وحي كلا مسلمين تلقوا قانه أما دوكسي هنقضوا أما مساجد هنقضوا أنت أبو دانا وان دسني شنتي سنة مرك وحان نووي يوك بندان عرنا وحي هيد أفرنين أيو ماشن كتاين أو غارستاين oo qandaraas raadiyeen school iyo waxay kale raadinayeen barbaro school oo CDF ah iyo barbaro waxay raadinayeen wal bangi ah barbari xagar uu ku soo baxay maanta magaca uu ku qoran yahay hadda waa la qabtay leey waa xagar xagarana lagu ma qabanin waxa ka hor imaaday xagar in lagu qabto waxa ka hor imaaday maamulki jiray qowliyahan ama lagdheera hoggaanka u aha waxay diideen annagoo is hortaagan oo raxagare ah ama dadkii deegaanka xagar u aha ah iyo ayagoo madax ah xagare jidkii ku soo baxay in lagu magacaabay ka hor imaadeen wal bangina ay u qorantaa xagare waxaa la qoray jid uu nadiif qoray 2014 jid la qoray oo qandaraas lagu bixiyay 20 million ma wuxuu u baahan yahay mar labaad in 18 million la galiyo jidkii asaga ahaa ayaa 18 million lagu qaatay dadka u xaq lahaa ama jidka u baahnaa dhaqaalaha la qaataan abana waa golaano mar labaad laakiin jidka anaga ma soo baxay waa la xasuuqay meel ilaahay ma garanayno su'aashaas waxaa iska leh imbiga iyo la taliyashiisa midda labaad waxaa soo baxday 200 oo CDF ah waxa madaxa isku galiyay dadka magaalada degan waan iska garanay dadkii la siiyay baa loo daayay kuwii la siiyay ma waxba raacay moogii deyn bay qabaan hadda way deymaysan yihiin aanti baa lagu leeyahay qardaastan markii horena waa loo ogolaaday lacagtii way soo xarootay waa la fasaxay number 1 ninkii la siiyay meesha anigu ahaa ninkii dadkiisu wuxuu yahay haddana la siiyay waxa la ninka meesha ka bixi ka qaato sidii baan raalli ku noqday meesha in naloo dhiso oo magaalada hor u socoto oo tacliin la helo baan anaga yuu ahankaanada iskuulkii wuu qufulan yahay imbiiguna wuu qufulan yahay nin kale ma qufulno waxaan naqaanay dad waxaa jira musuq ah oo anaga magacaanada ama qarankaanada ku shaqaysto ayagana meeshan waxaa nooga diri waqtigiina wuu soo dhammaaday وقتي aad wax soo qaadan karteen waad soo qaadateen waa walaadaha duqoydii xagga raa ka hadlay laba shay baan inii sheegaan yaani midna waa inuu tilmaamay midna waa inuu warsan ninkan ma sugeeyseen bas min sugeey ma qaadeen mid yar ba ku dari ninka duu abalayn oo abeer lahayn oo abti lahayn kali wax ma qabsan karaa wax ma qaban karaa ninka waa aqbada ma rabnaa ana ilaa beelay ay nigu qalaan anaba garaysan ninkan aan aad inba tafsiiraayo waxaad ogaan kartaa ninka markuu garab leeyahay buu xaq u aad ku hayd ku riyaayo kara ku nisaaridi kara ani ma aqaan waa la soo tintilaa waa dhabshaana ninka wuxuu qabaa xisbi wuxuu qabaa gafana wuxuu qabaa sirata wuxuu qabaa madaxweyne aan baahin ku soo bilaabayd waan idin sheegi doonaa asal hadda waxaan naga noqday meeshan saa abd qadir ku soo dhisil heen aan dan guudna ku qabsan leen ma ka hadlaani salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh wa salaam antin salaam ka badi walaalayaal horta maxaa waayay maanta doorasho waan soo salaanay horan baan qaadeen si lagu soo noqdo ilaahay og laakiin inkastoo aniga aan jecel inaan nagu soo noqdo aniga kali aan imaado waqti oo dhulkan soo maro dhan ani oo gaari wato oo wala xisaabtama inaan imaan doono aan rajaynayo hadduu moodna marin laakiin maxaa nagu imaanay salaan salaanta anigu imaanay horta naga qaada cabdi
عبد القادر واسلا سعوني دين كمرك عن جونا سيم لا يصعد ودري محلي فدي بجلا هادين وأنا كسوق بكاشا ما أنت ومحاوى جمهور رينورد مدركة دي مدركة دي واي المج وكبر سن هادين نظهر مالا عملان داد باقرع نو تورن او مانت نسوى الدهلان الوسوى يو جلانقو حاجة انتو تكسنين ولا المحاوان يسين كورا سوكو دا فلكي ناقبتين كورا سوكو دينا فلكي ناقبتين دكا تيم واك ايقا حاجة فيرسو بيجرك معكو قرن ماجا ننكا ميدك جرا محاوى ورايلا ودينجا وملاحوينة ننكا لواي وا محاوى النظيف جامع قفنا عبد القادر عرب دور ام بي مع صورة أو اسمي الصدى أو كل جلسة سنة نين إنا يوسف حاجي أو عبد يوسف حاجي نيجي ندوري يوسف حاجي ويلكيس أو سكو هرم أو سكو هرم أنت مع رأي كورة سيسين إنا نهل مامن ما لو هنا رايلا نديف جامع جافنا عبد القادر عبد الإم بي سنة عبد يوسف حاجي إنا نهل مامن وقلب كويس تين إنا وقتين سأدوم مشغول كسكبة تي إنا ورجني الجوس مري ويا لقيا وا أنت أصلاً سكوت هرناي معه وقتين على بيوني ما لنا عملنا وإحنا توردي ونوك ألميننا وأحكلو عن سلام بنو ما وحبني ما بدنا إنا نسلامنا يعني من لو بلاد بكارة كورة لو بلاد بكارة لما لو بلاد قف وقف إنه كانوا قف كلا وصو ما أرتي والله عربي سمرنا ساس أوانسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.